وزيرك أمنك قدو حكومة فدرالك الصومالية محمد أبو كرسلو دوالي أوس سعودالك سادي مقالة قرئيل يوليبا أوس بوغدي حرادة حرق بوبئي وطوبرك أنك سعودة إذا ماذا حوق دالك أولان دياريها يهورين تديغانة قلمدوغا أو أرقا حسدية كدبا تيهايان شعبك الصومالية دا وزيرك أمنك قدو حكومة فدرالك الصومالية أوس سراكيش إذن كوسكو حق وريسدي حالد إذن كطوبرك كجران يوسدي انصوته لإذن ك لندياريها يا بحثت كأدوغ أمده يوريد هنغ نغوك الشرف دي أولي با إذا مدى أسك لدر دار ما إني يوغ عم برئك قبضان أدوغ أمده الصومالية دا تليها إذن كشان إطوانا دا يقيب تلاباتني كوات ووزيرك أبنك قدو أسن كوار بي سيدا أنصوت تاوبارك يا أولي با الشيغ إن إذا مدى يو لندياري أيين قدو شيد يو واجبات كو سارن أقل مدوغ إيو قدو هام بي إلالي وكو قرن مدى أمده الصومالية دا وزيرك أمنك فدرالك الصومالية een hordadu ma maxay mudane wasiir waxaad hor toogtaa waxa weeyaan ciidankii loo xareeyay een dibowga xerada xero xoosh la yiraado ee ku taala Gurceel oo u furay een xerada wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre bishii juul een sida ay noos sida aad u jeedo waa dhalinyaro firfircoon wajido qurxan yahay oo diyaarsan inay ka horeeyaan cadawga qawaarijta dalka Soomaaliya guud ahaan dhamaantood mudane wasiir aan waxaan mar kale iyo mar labaad ku faraxsanahay inaad nagu soo booqato xeradan oo aad kelimadaada tiraado dhalinyaradan u diyaarsan ka horeenta dalka Soomaaliya qawaarijta iyo wixii la mid ah waxay wadaan tababarkan muddo bil ku dhawaad ah waxay sameeyeen horumar la taaban karo een waxay noo mudane maxamed abu karislo duale oo saraakiisha ciidanka tababarka ansooda usan mahadnagay iyo waliba ciidamada usan rajay in iyo ku guuleysadaan ilaaliyo ka nafti iyo maalka umada Soomaaliyeeda maanta farxad ay tahay inaad idimaado aan soo boqo xiradan har qaboobe aad iyo aad ugu faraxsanahay een waxay idin leeyahay guuleysta sidoo kale waxaad ogaataan qofka bini'aadanka wuxuu u hibeeyo ama u baxsho waxa ugu muhiimsan nafta waa naftiina soo qadinteen waxaanu soo qadinteen naftiina inaad la dagaalantaan qawaarijta marka waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ugu mahadceliyo macallimiintiina dugsiga har qaboobe oo horahwe u taagan in October this year ee sida ugu dhagaynu wasiin aad aan ugu faraxsanahay in waxa ogaataan intina halka ku jirto way yartahay laba qof oo walaal meeshan ay ku jiraan waxa isugu timaadeen Soomaalnimo waxa isugu timaadeen in cadaw qoorista aad ka sifeysaan deegaanada galmudug sidoo kale wadanka oo dhan in diyaar mootiina qabarishta laga sifeeyo diyaar batiin insha Allah balanteen waa saas in aad aan ugu faraxsanahay gabdhaha iyo dhalinyarada halkan horteeda ka muuqdo rag dhalinyarada tihiin gabdha yaraa tihiin mustaqbal aad leedihiin qof walba waxa ogaataa meeshaan uu kasoo bilaaw saraakiish hadda inuu socoto qaar ka mid dugsiga aanay tababar ugu baxeen haddana qaar waa janan qaarna waa korneelo haana meelba haystaan marka ogaada dadaala waa gaari doonaa waxaan la rabaa inaan dadaalkaaga ka sii wadaan cadawgan gacan beer ku qabataan anaana ka xukuumad ahaan waxaan diyaar nilanahay wax kasta oo u baahan tihiin inaan nila garab istaagno haduu ilaahay raali subxaanahu wa tacaala waana idin soo booqan doonaa inta badan waana mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ciidanka tababarkan ka soo daa harada har qaboobe iyo waliba qayb ku eeyana ciidamada taliska qaybta 21-aad oo lan diyaariyaha iyo horeynta guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka galmudug si lan hubiyo fulinta mashaariicda horumarineed waana lan deesiya adeegyada bulshada oo iyo xaq in leeyin shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer galmudug Ibrahim Xasan Ali Ibrahim Tolman warbaahinta dowlad goboleedka